kulanti wacan saxibiyaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee soomaaliya qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday gudaha magaalada muqdisho golaha wasiirada oo go-aan culus ka soo saaray dilalka bijaajleyda digniin kulan ah u dirtay mahasalaad iyo sulub iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda muqdisho ayaan saxibiyaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan ku eegi doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeyne dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday gudaha magaalada muqdisho xilli ay soo tirayaan masiibooyinka rabaaniga iyo kuwa dadka ay geysanayaan ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dhacdadan ayaana urku taallo iyo naxdin weyn ku beertay shacabka muqdisho waxayna ka mid noqoneysaa dhacdooyinka maalinlaha ah oo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ay martigelinayso dhacdadan ayaana si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdo kale oo argagax leh oo ka dhacday magaalada muqdisho kadib markii gaari xamuul ah uu jiray mootabajaaj ay la socdeen saddex dhalinyaro ah oo marayay agagaarka isgoyska tarbuunka ee degmada hodan ee magaalada muqdisho gaariga xamuulka ah oo aada u rarnaa ayaa lagu soo waramayaa in uu dusha maray ama dusha ka maray mootada waxaana ka dhashay shilkan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaa goobtaasi ku dhintay mid ka mid a wiilasha saarnaa mootada halka labada kale ay dhaawacyo halistaa soo gaareen sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala marxuumka dhinta ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay caadil wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha aaladda tigtok ah ayada oo qlo aqoonsan waayay midkiisa kadib markii uu si xun u jiray gaariga oo ka maray qeybaha sare sida ay sheegeen dadka gubjoogayaasha ah dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada sidoo kale waxaa xilligaas u marxuumku ee ka yimid meel ama goob uu kulasoo dirmaashaadayay saaxiibadiisa balse isaga oo kusii jeeda xaafada ah ayuu geeriyooday dhinaca kale taliska booliiska ee gobolka banaadir oo war ka soo saaray dhacdadan ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen wadihii gaariga oo goobta ka baxsaday kadibna lagu xiray saldhiga booliiska degmada hodan ee gobolka banaadir sidoo kale waxay intaas ku dareen booliisku in eedeysanaha la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo ku haboon kiiska uu geystay dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhacaya gudaha magaalada muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey soo tarayay waxayna <muchas> qayb ka yihiin musiibooyinka maalinlaha ah ee magaalada muqdisho <muchas> ay martigelinayso dhacdadan <muchas> ayaa sidoo kale qoyska helada ee wiilashaasi dhale waxa ay dalbadeen in ilmahooda caddaaladda ay helaan maadaama ay ku dhinteen gacanta darawalka gaadidkaasi ka xeynayay iyagaah oo wax dembi ahan ka gelin balse baabuurka xamuulka ayaa la sheegay in uu ahaa mid aada u buuxa isla markaana baabuurkan uusan ahayn mid cusub oo oh, oh, uu ka tanbadiyey xamuulku wado ina sababtay bareeg u goosto kuna dardaro mootada iyo hi dhallinyaradaba hisgoyska tarbuunka ee gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale golaha wasiirada ee soomaaliya ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah dilalka bejilida maalin kasta lagu geysanayo gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya golaha wasiiradda soomaaliya oo wa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada muqdisho gaar ahaan dilaalka bajaajlyada maamihii dambe lagu geysanayoy magaalada oo kordhay shirkana uu guddoomiye ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa waxaa laga soo saaray go-aano loogu hortegayo dhibaatada ay la kulmaan darwalada bajaajta sidoo kale wuxuu golahu u faray saraakiisha laamaha ammaanka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax loga qabanayo dilaalkaas si loola xisaabtamo askarta geysanaysa ficiladaasi dilaalka bajaajilyada ayaa dhalinyaro cara xooggani ee abuurtay waxa ay baraanbaxyo ka dhigeen magaalada muqdisho kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dhowr darwal loogu dilay magaalada sidoo kale waxaa ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo ay dhigeen bajaajilyada iyaga oo xirtay wadooyin muhiim ah oo ku yaala caasimada si cawashaooda usoo bandhigaan dhinaca kale golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaaneed io weegeystay hirgein dastuurka umelgaarka ah kadib markii la horgeeyey golaha guddigan kooban shan xubnood ayaa waxaa soo jeedisay wasaaradda cadaaladdii arrimaha dastuurka ee xukuumadda soomaaliya ayadao goluhunaah ugu dambeynuu ansixiyey sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta meelmariyay sharciyeedka daawadda iyo badqabka cuntada waxaa kale oo goluhu meelmariyey laba heshiis oo dowladda soomaaliya ay la gaartay qadar kuwaasoo ku saabsan iskaashi dhinacyada warbaahinta hiddaha iyo aqoonta golaha wasiirada soomaaliya ayaa faray taliyaasha ciidamada booliiskiio nabad sugidda inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo ammaankii badqabka muwaadiniinta soomaaliyeed iyo sidoo kale in askarta waxdiliisaahi la horgeeyo cadaaladda maadaama dhibanayaal ay u yihiin shacab waxba galabsan oo iyagoo gacantooda xabado ugu dhuftay arrintan ayaa hadda u muuqata in ay golaha wasiirada soo fargeliyeen balse mahad maxamed salaad iyo sulbax mafirin oo kale heesta booliiska iyo nabad sugidda ayaa markaan wajahaya dhaleecayn iyo eedeyn culus oo uga imaaneysa dhanka ee shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka banaadir waxaana si weyn lagu eedeynayaa gudasho la-aanta howlahooda shaqoo iyo inay ku fashilmeen u qidmeynta shacabka caasimadda go-aanada ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu faray talesada booliiska iyo nabad sugidda in loo xisaabtami doono haddii ay qaadi waayaan tallaabooyin habboon oo la xiriirta ammaanka muwaadiniinta soomaaliyeed digniintan kulul ee loo diray imaha salaadii taliyo sulub ayaa sidoo kale la faray in afar atan saaca guduhood ay wax weyn uga beddelaan ammaanka caasimadda sidoo kale isbeddel lagu sameeyo baraha hubinta koontaroolada ee magaalada muqdisho oo ay isku haystaan cisba qabsi weyn uu ka dhex taagan yahay taliyisada booliiska iyo nabad sugidda sidoo kale dhacdadii ka dhacday isgiyska siinaayi ey golaha wasiiradda soo hadal qaadeen waxayna sheegay inay hayd shirqool raba yn lagu qaarijiyo guddoomiyaha degmada yaaqsheed ee gobolka banaadir golaha wasiirada ee soomaaliya ayaa markan u muuqdaa in hadda uunay u soo jeesteen waajibaadkooda inay gutaan iyagoo markii hore ska yndha tirayay dhibaatooyinka caasimadda ka taagan balse markanna ay arkeen dareenka shacabka ay u soo jeesteen wax ka qabashadeeda muqdisho dhacdooyinka ka dhacya way sii labajibaarmayaan sidoo kale isla maanta qarax ayaa ka dhacay gudaha magaalada muqdisho iyadoo warar kala duwana ay ka soo baxayaan faafaahiinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada wadajir ee gobolka banaadir kaasoo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowladda wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu ahaa miino isla markaana uu si gaar ah uga dhacay busteejo laga raaco gaadiidka oo ku taalla xaafada argada ee degmada wadajir ilwareeda lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa labtaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa minishiibyada oo lacago canshuuraha ka qaadayay goobtaasi gaar ahaan baawar dadweynaha isaga kala goysho xaafadaha kaawaguday iyo bakaaraha inta la xaqiijiyay waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa sideed ruux oo shacaba isla markaana ay ku jiraan dumar ku sugnaa goobta xilliga qaraxu uu dhacayay sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya oo baaritaamo kooban ka sameeyey xafadda argada oo uu qaraxaasi ka dhacay xaaladda ayaa haatana mid deggan waxaana dadka waxyeelada soo gaartay laloo cararay qaar ka mid ah istaalada magaalada muqdisho si loo dabiibo xaaladooda caafimaad guud ahaan saxbay al wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda muqdisho tan iyo kulan dambe waxad kaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo